odasana qimaha badan waa mar kale iyo barnaamij kennii lifeka ahaa iyo wararkii ugu dambeyey ee barnaamijkeenna tigsiga fog

Bye. <laughs> waxaad kaloo maqli doontan dobashana qimaha dagaalka gacanta laysula tegey islamarkaana sida aadka u ba-an uga soconaya agagaarka tuulooyin trapela oo katirsan dhulka laysku haleelay iyo ciidanka xisbulahi oo awood la yaab leh sheegtay islamarkaana lix weerar oo rabaraba lamarkaa kala dadameeya ku qaaday kuna kiciyey goobaha ay ciidnka saniyakasii durkayaan cidanka israil mrkaas mara ka damesa sameynaya gardarooyinka iyo grishan waa loo yaqaano ka dhanka madaxbanaanida gobanimada iyo sidoo kale dalnimada dalkaasi lubnan ayay u eegtaay dagaalku u haatan kusii xumaanayo waxaad kaloo baqri doonta dawshaa qiimaha leh bambooyinka isral ee rakibtay ururka xibul ka taqalusay iyo sidoo kaleher socon e sral ay sii wado aan ku bilaabo duqeyn aad xoogana isral ka wadaa qeyb kami magaalada lubnan xarunta bayrud wakaalada wararka dalkaasay hadeert tabinsa ee loo yaqaano natinala nn ee dalka lubnan afkeeda ku hadasa in weerar aa culs

kadib isla markaba fashilka deg dega ah ee ku yimid weerarkii dhinaca dhulka ee duntay oo gebi ahaanba u eeg faashil guuldaraystay isla markaan ciidankoodu ay ku jiraan kabash kabash iyo weliba baqa carar aada u xooggan ayagoo gor sii horreysana sheegay inay marargadameysa ay sii qaadi doonaan waxa ay ugu yaaheen talaabooyin dhowra oo ay kamid tahay inay kala jabiyaan hirka ciidamaa nidaamka sanuniyada ee sikitaanka haday isku dayaan ururka xibula adaba talaabooyin dhowra ayay qaadeen i hdet waa lagu tilmaamay in talaabooyinka ciidankooda ay aadeen kuwa khidaaysan iskuna xian islamarkaaana habaysan waxaana sheegay in ciidankooda madaafiicda iyo ciidankooda gantaalaha iyo ciidankooda dulku hadeert communicatnooda uu hagaagay iskuna xirmay israil maalmihii horeeyey waxa ay dardartay

taasoo noqotay kolkii ugu horreysay war noocaas oo kale la soo tabiyo

loo tababaro waddankoodi inay difaacaan oo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo guryahoodii lagu horbaabinayo o aan tallaabo qaadi karen laakiinse waxaa la sheegay in hub artillaria ay ku garaaceen aagga dhinaca koonfurta ee deegaanka bintijabe

xisbulla ina marba ka dameysa ay kala habaysatay waeedii oo kala farsamaysatay islamarkaana ciidankeeatay sheexeysay kala saartay raabaraabeysay qorsheysay islamarkaana qybihii muhiimkaao dhan ka saartay dhulka magaalooyinka waaweyn lamarkaay dhulalka hoostiisa iyo goobaha lagu dagaalamay difaaciyadafaysyaau qaybsay halkaas adag tahay in diyaaad si jwiooaradkaleysan ka dagaaamikarindigdiyaradi abace ee loogu talagalay inevenriga ay caawiso israld

deegaanka ugu ballaadhan ee howlgalka laga fuliyey uu yahay deegaanka maron alras konfurta lubnan halkaasna waxay ku tilmaameen in ay ka dagaalameen ciidan ay ugu yaerheen inay yihiin kuwo hoolan farta ka xigan islamarkaana ah kuwa u dagaalamaya inay ciiddooda ka ilaaliyan iyoidhahde cadaawo xira xibraha inuu lugahaas soo dhigo gantaalkooda nooca loo yaqaano falac ayay ku tilmaameen in we, u yaha mid kamia kuwi ugu darnaa ee kaqayb aatay anataaawamsa n lagu farsameywdna iran margu re walginaabayaas lagu arkay goobaha lagu duqeeyey dhowr degaan oo kala hor leh ooay ku yaalaan dinaca galbeedka fog ee ugu soo sokeeya cirifka dhulkan gobolka looyaqaan abar galiley marka dhinaca sral laga maro ayalasheega in ay, duqyn aau xoogania ka dhacdayuqnwalagu tilmaaman tii ugu balaadneed ee isral e, e, loo geysto saacadihii ugu dameeyey intii maanta oo khamiis ahayd isla markaana waxaa la sheegay inay marmar ka dabeysa israa-iil waxyaalaha ayla kulmayso ee ugu sii daraan ay kamidka tahay ayaa layidhi dhinaca dagaalka oo isku xirku ka xumaaday isla markan ciidankoodii dhulka iyo ciidankoodii cirka ys waayeen taasna ay ka dhigtay inay sii qaadeen dhinaca kalena ururka xisbullahi waxa ay sheegeen inay kala furfureen isla markan kala daadiyeen

u weyn ai odaraae burbur aada xoogan oo dhaqaale uu gaari doono ayuu yii wadamada qarbiga hadaysan arintadeta gacaa ka aban goorsii hores ayaa dowlada boqortooyaa sacuudi arabia war noocaas ya sheegtay isamarka a ku dhawaaqday in uudhici doono waay ugu yeedhay burbur weyn oo dhinaca dhaaalaa ah hadii dagaalka la joojiyowigwka diga ninkagudoomiyaa ao eaogoernarteaoe

muujinayso khatarta aadka u weyn wuxuna ka digay in waddamada reer galbeedku aysan u mareynin carabtu inaysan haba yaraateen

كوبر كان تمام سيكانتو كوكابانا يا وحنا وئكتار هينتو مروب كاتابيسين شيدر سنهصو فضلا ورركا سيتوس اي ادو داو دوانت نيدي اي مر ولبا يا ميل كاستبا ayadoo ay usii socoto ayaa liarmuumaru ira adaje ral oaita sodigaqoraakaas a madaxaarimaamidowga yurub e aadqbiamaauignwuahegay in mar kale a umuuqato in israil ay tamdsatay goobo caafimaad taasa u cambaareenao nala joog wararkamad waa laysku raa taagan yaaisamarka waau eg tahay in xaaladu maruraama ay u eg tahay mid wejiyo horleyaal on lee magaalada nayrobi waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sar ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiid shirkadda arbangalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqon -wa kartaa -ha xaruntooda